الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وكل كيني ستحاض وكم إذا برنامجك سؤالها بشر بضاني بركيسا وحا عينكم بلعب دون نسائل كان وعشي قن مقعيسا يباشا وكسو قريتون وحليه هاي ولا شيء أو قريوتي يضل لقول ليه أفر رمضان ما كبحين كرا راشين ما دام أو آن سومي كرين. سائل كلابادو حليه هاي كفارة أما صون ككفارة قد كأ يقف كل لي ما دمر كل شيء وكدارته وديبو كل لابتو ما كوبيجي كرا معلمها السنة ضاعين للصومه سدا سنين تا خميس تا يوم معلمها لميت كا. سائل كصدحاد وحليه ما قعيجو ومحمد خليفة وشوجا مقالة لصعانود. سؤال شيء دو حوي عن بوليه رمضان تا عصر ككذب ملقو عضين كرا دودا إلكها كل جيدا. سائل كأفراد بويديها أفراد حليه هاي وعمر وشوجا قريولي شخص صون أيا إجت تجي رمضان معلمه إجت تجينا ما جرنا يو مركم حيل جذبون نصميو. سؤال شناد حليه سائل كصوق راي ما عجوا شمال وشوجا ما قال هرجيسة حليه الشيخ بشر رمضان لبدأ آذان دحدو ذا هدي أن أبا هذو إن حاس كي جوته كذبنا أنا جهوش كتير لا يجوا قدمو محا إلى جذبون نصميو. فضل شيخ الحمد لله وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال لها بشتر رمضان اللي أقول لي هاي ولا شاء سداد سداشة كسو ويديسي وحراشنا لقام بحين كرارت كل هذي قف كان يان وهاين دت كير راشين كلا جاب بحنا يي مجا بوابي أما عذر كيسو آن وهاين عذر آن لجابك سنين قف قلين كري يي يلا قلل لقول لي ماركو دينتو راشين لقام بحيو أرنت آم كسو مكرا قلها لقولها قف كان هذي وعبادة ولا إيمان كري أداء جذا وقت جذا لا إيمان كري أما قلين كري هذه أيك قابسي هوات كسو قلين لكن هدارو قف كان وقت جر رمضان وسوامي لها وبكي وقت جو قلين لها أنا وبكي وحبك ما سو قلينيس وصومات كسو ما يستمتشرو مركو قفكو عبادة ذا كقابيو الدلال وكري كري ولا يمن ويبالغ قلايا. سؤالي سكر واحد صام كان كفارة قد كان مكوبي كريا مع المها سنين تا خميس تا وتكوبي كريا ها لكن اسم الله حكى لصام صام كيف فرلك ها أم بكون نقنا يا صام كأيامها أتصمت صام كسنها خميس تا سنين تا لصام إياه كان اسم الله حكى ليا استا قول كراجحة سادراد صام كأيامها أتصمت كي كفارة قد كم بكون نقنا يا سؤال الصدحات كل جيد أما ليقضى الكام كوع ضيان كرا يلا عن صومنا وتكوع ضيان كرتاه لكن وين الموت كيسكلا ما يس ونعان كني موت كني ندان كني هذا اللي قضوا وشبيني يا صومك مركا هذا وضو الله هذا هينا تسكلا ما يسوا واحد يبى ملها هدي لكن موت كي أفكا كبو حاد لقيس وكاد شبيني يا صومك يسكده. سؤالها أفراد واحد من الجرنا هي عدد كي لا يقولها قلنا ولا يقول لي تراد وهانا من الجرنا يو جوابت يا ذو حوية تأخذ الأحوط للعبادة عبادة السيدة ود ذلك بضن بلا شك جاب القاضي نيس مثل هذا الثلاث هاي واحد يقول لي لا تنعش ما لا تنبع سوى شن يتوه تراد أذهب تلا باتن كاب القاضي نيس سيدو نبيكو عليه الصلاة والسلام صلاة اللحظة إذا مركو قفكو شكيو انت الرقعاتو تكذي تيقين تاينو قادنا يا أبو نوشي صوم كينو اللامي بركا تيرادا دير باد قادنا يسا والله واتنكا سيدا سانت كسو قلين يسا إن شاء الله. سؤال الشناده أولا يسي
haddii anigii iyo ehelkii ama xaaskii oo kuransan adaankii dambe lagu dhufto maxaa yeelayaa halkaasaad ku joojinaysa? Waa cunnadii, waa galmadii, waa wax kastoo kuu xalaal ahaa habeenkii. Mar haddii la adaamo adaankaasina uu ku beegan yahay waqtigii waagu bariyey, halkaasaad ku joojinaysa? Wallaahu aclam. Sheekh, ilaahay ku barakeeyo. Wuxuu leeyahay saa'ilkani magacaygu waa Maxamed Maxamuud. Su'aasheedu waxay tahay, buu leeyahay, saambuusaha laga sameeyo hilib geelka ee la shiiday, saambuusaha yacni hilib geelka lagu daray saambuusaha, amaba duqad iyo wax lamida lagu darsado ma jabinayaa soonkii? Waxaan leeyahay waysadii ma jabinayaa? Su'aasha labaad, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Laascaanood. Wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan rabaa inaan sadaqa bixiyo, lacag aan ku bixiyana ma haysto, qofka ma usoo amaahan karaa aan doonayo inaan wax siiyo si aan hadhow isaga gudo amaahdaas? Su'aasha saddexaad, wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray waa Guuleed oo jooga Qurbaha. Wuxuu leeyahay, sheekh, haddii aan guriga ku tukado anigoo ka cabsanaya haddii aan dibadda u baxo inay indhahaygu ku dhacaan dad qaaqaawan macaasi ka carar daraaddeed, guriga ma ugu tukan karaa? Su'aasha xigta, wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, haddii aan qof lacag ka cuno isla markaana aan odhan kari waayo isaamax, miyaan lacagtaa sadaqo ugu bixin karaa? Su'aasha shanaad ee qaybta ugu dambeysa, wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, haddii ruuxii dumarka ahaa ay caadadii hesho 10 dambe bisha Ramadaan isla markaana ay rabto inay ka faa'iidaysato Laylatul Qadrigii iyo habeenadii khayrka badnaa, maxay yeelaysaa ama sidee bay uga faa'iidaysan kartaa? Fadal Sheekh Maxamed. Saambuusaha waxaynu arkaynaa inaanu hilib geel noqonayn ama lagu sheegaynin, waayo magaciisa hilib geel lama yidhaahdo. Magacaya musami waa isxambaara, way wada socdaa, saambuusaa la yidhaaha. Sanad walbana su'aashaas way soo noqotaa. Saambuusahaas wax dhiba ma leh, loona tixgelin maayo hilib geel inuu yahay. Culimada fuqahaadu waxay ka warramayaan beerka geela iyo inaan lagu tirinaynin inuu yahayba hilib geel. Waxaan magaca laxmul jazuur sita ayaa lagu xisaabtamayaa. Su'aasha kale, ama u soo amaahan karaa si aan sadaqo u bixiyo, maya uma soo amaahanaysid? Sadaqo waxaa la bixiyaa wixii adiga ku dheer ama aan kalifiyo kadeed kugu ahayn. Alcaf, ilaahay markii la dadka su'aale ay ka timi wuxuu waxay ku weydiinayaan maadaa yunfiquun qul alcaf, maxaanu bixinaa bay odhanayaan. Waxaad ku tilaa intayda dheer bixiya, masaariiftaada dheer, dayna hadalkeedaba daah. Sideedabana waa inaad ogaataa dayntu inay ka mid tahay musiibooyinka. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu ka magan galay min almagrami walma'atham, dembigii iyo daynta maxaa ku kalifaya? Uma soo amaahanaysid. Su'aasha odhanaysa guriga ma ku tukan karaa anoo iska ilaalinaya gaal qaawan aan dabadda ku arko? Dee waddankii gaalada haddaad joogto kolleyba sow gaal qaawan maa dhex joogi? Gurigun ku jiri may sidii lee dukaankaa tegi oo waad shaqo tegi oo waad arki dadka aad sheegaysay qaawan. Marka sidaada inaad uga soo guurto oo meel lagu asturan aad timaado ayaa kula gudban. Haddaad saa u dadaalayso waad fiican tahay, laakiin salaadii jamaceedii ka hadhi maysid, gurigana ku tukan maysid. Hadduu kuu sahlan yahay masjid dhow oo aad tegi kartaa, cawrada aad sheegaysana indhahaagaad ka qarsan doontaa intaad kari karto. Wixii aanad kari karaynina ilaahay kuu qaban maayo. Su'aashan kale waxay sideebaan ugu gudi karaa wixii uu igu lahaa qofkii aan wax ka qaatay ama wax ka xaday? Waxaad ugu gudi kartaa iska badheer oo u dhiiba waxaad tiraa intaasi aanay igu baxday, deey cafi. Haddii aad isleeda fitno ka weyn baa dhici doontana xoolihiisa ugu dhex dar isagoo aan ogeyn. Laakiin sadaqo uma bixin karays waxaan aad qaadatay oo dadkii lahaa joogo, sadaqo kaagama baxayse waa lagugu leeyay. Cid ammaanadaa ciddii lahayd waa inaad gaarsiiso, calal yadi maa akhadat xataa tuwaadiya. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii xasanka ahaa, gacan walba waxaa lagu leeyay wixii ay qaaday jeer ay iska bixinayso. Marka dadka waxaan aad ka qaadatay gaarsii oo meel dhexay uu ka dhicin. Su'aashan dambe odhanaysa 10 dambe haddii aan caadadii igu timaado waa ruux dumara, sidee baan u cibaadaysanayaa? Dee soomkii iyo salaadii iyo mooyaane dikrigii iyo cibaadooyinkii kaleo dhan waa ku bannaayn. Inaad wardigii badsato,
inaad ilaahay barida subxaanahu wa tacaala wixii intaa laguu diiday mooy cibaadooyinkii kaloo dhan baa kuu furan. Qofka dumarahe aan daahirka inay samayn karayso ducada u badanta allahuma inaka cafuwun tuxibu lcafwa facfu canii, ducadaa uu nabigu baraya calayhi salaatu wasalaam caaisha iyo wardigii tasbiixdii istikfaartii adkaartaasoo dhan baad wadaysaa, sadaqadii baad wadaysaa, cilmigii baad dhegaysanaysaa, dadkaad waaninaysaa, waxaasoo khayra baad wadaysaad ku waafaqi doontaa insha allahu laylat lqadriga. Wallahu aclam. Jazaaka allahu khayran. Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay saa'ilkan waa gabadh magaceeda ku sheegtay Rasna Cabdi oo joogta Hargeysa. Waxay leedahay waxaa jira shirkado la baxa magacu ku jira magaca Ilaahay sida Guul Allah iyo Maasha Allah. Waxay soo saaraan alaabu magacaasi ku qoran yahay, hadhow marka alaabta la isticmaalana waxaa lagu ridaa qashinka. Arrinta maxay diinta Islaamku ka qabtaa? Gabadhan iyaduna magaceeda waxay ku soo koobtay Maryama Xasan oo joogta Qurbaha. Waxay ninkaygii baa igu furay laba dalqadood intii aan ciddadii ku jiray, baa wuxuu igu yiri waan ku soo ceshaday. Marka uu sidaa lahaana cid muu makhraati gelin, wuxuu anuun baa isogaa markaan ku soo ceshaday. Sidaas miyay wax ku saxmayaan? Su'aasha saddexaad waxay leedahay, wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray Maxamuud oo jooga dalka Jarmalka. Wuxuu leeyahay sheekh, su'aashaadu waxay tahay haddii qofku dembiga khamriga ku dhaco kadibna uu ka toobad keeno aanu dib ugu laabanin, miyuu soo gelayaa dadkii la yidhi khamriga jannada lagu sheegay cabbi maayaan? Su'aasha afraad waa Cabdicasiis Mursal oo jooga Gedo. Wuxuu leeyahay sheekh, meherka shardi ma laga dhigi karaa? Tusaale ahaan, haddii xaaskaygu tidhaahdo meherkaygu waa inaanad gabadh kale ila guursan, shardigaasi sax ma yahay sheekh? Sidoo kale haddii aan ka baxo shardigii, xaaskii maiga furmaysaa? Su'aasha shanaad wuxuu leeyahay sheekh, waxaan weydiinayaa, waxaa jira masaajido hal dabaqa, laba dabaq ka kooban oo aan isku furnayn, meel daloosho oo dadkii dusha jooga imaamka iyo ma'muumiinta hoose ay kala socdaan aanay jirin, salaadaasi sidaa ma ku ansaxaysaa? Sheekh Maxamed. Magaca Ilaahay waraaqaha uu ku qoray ama luqal carabiya ha ku qornaada ama luqaddeennaba ha ku qornaadee, laguma tuuri karo kudaafadda. Marka haddii aanay arrintaa kari karaynin inay ilaaliyaan magaca Ilaahay, shirkadaha magaca Ilaahay ku qortay ciwaankooda ama magacooda waa inay ka daayaan oo aanay ku qorin ama waa inay ilaaliyaan. Ninkaygiibaa wuxuu sheegay inuu isoo ceshaday, maan ogeyn, markhaatina ma jirin. Haddii isagu sidaa kuu sheegay, isagii aalihi sharcigu waa tixgelinayaa soo ceshigiisa. Waxba shardi maaha inuu markhaati u sameeyo iyo inuu adiga ku ogeysiiyo midna, waa xaqu leeyahay. Marka oridiisii haddii uu dhawaan soo ceshaday, waa oribaad iyo xaasbaad u noqonaysa, waayo soo ceshiga shardi uma aha. Ogeysiinta xaaska iyo markhaatiyadu labadaas waa iska wanaagsan yihiin, waa sunno fiican laakiin waajib maaha. Khamriga haddii aan cabo aakhira ma ku cabayaa jannada? Horta ma hubtaa inaad janno geli? Jannada Ilaahay gacantiisay ku jirtaa subxaanahu wa tacaala. Qofku hadduu janno helo wuu raaxaysan doonaa, nicmo walba wuu heli. Marka maxay noqonaysaa haddaan jannada galo? Janno Ilaahay raadiso, sabab Ilaahay weydiiso, sababtii jannada lagu gali lahaa iyo camalkii iyo cibaadadiina ku dadaal. Marka wixii aad helaysa barwaaqaanaha ka warwarin. Ninku hadduu xaaskiisa kula heshiiyo markay isguursanayeen inaanu gabadh kale la guursanin, madhabaha qaarkood waxay leeyihiin shardiga inuu fuliyaa waajib maaha, sida madhabta Shaaficiyada oo kale. Waayo qur-aanka u banneeyay mid ka badan inuu guursan karo, shardigaasi qur-aanku khilaafsan yihiin. Shardi kastoo daliilka khilaafaana waa baadil buu nabigu yidhi, boqol shardiba ha ahaado. Madhabaha qaarkoodna qiil bay u samaynayaan oo waxay leeyihiin shardigaasi ku xisaabtan buu leeyahay. Marka labadii mid waliba qiil buu haystaa, oo dee qolana waxay leeyihiin waa la tixgelinaya, qolana lama tixgelinayo. Almuhim, waxba ha iskalifin, wixii Ilaahay kuu xalaaleeyeyna ha xaaraantinimaynine. Marka horeba shuruudda iyo adadayga guurka laga daayo. Su'aasha odhanaysa dabaqa sare haddaan ku tukado salaadii ma iga ansaxaysa? Way kaa ansaxaysaa haddii jamaca aad arkayso ama codka maqlayso, waad ku xidhan kartaa macnaha. Laakiin imaamkii aad ku xidhnayd haddii aanad codkiisana maqlayn, meel hoosood ka arkaysaana aanay jirin, ma suuroobayso ku dayashadii la socodkii. Nabiguna wuxuu yihi sallallahu calayhi wasalam, innamaa jucila alimaamu liyutama bihi, imaamka waxaa loo sameeyey si loogu daydo. Waa in labadaa miduna aad ugu dayataa, maqal
ama muuqaal labadii midnaba haddaan u jirin la socodkii ma suuroobayo. Inta badan waa la dalooliyaa masaajidda halka ku toosan imaamka. Haddii masaajidkaasi aanu lahayn, waa in markaas sameecaddii la maqlaya. Haddii sameecaddu goodo, qof waliba waa inu gaarkiisa u tukado. Wallaahu aclam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha barakeeyo. Sheekh Maxamed, inta badan su'aalahani waxay naga soo gaadhaan dad meelaha ka soo qoray ama dibadda ha joogan ama gobollada, laakiin waxaan maanta jaan siin doonaa iyagana dadka masaajidka fadhiya oo si toosa su'aala sheekha u weydiin doona. Shan qof aynu jaan siin doonaa insha allahu tacaala. Ninkaasa farta ugu hortaagay istaagi doona qofka. Su'aasha qofka ku soo dhawaada su'aasha kooban oo sheega insha allahu tacaala araatana soo yareeyo. Su'aalka labaad waa la israacinaya. Fadal. Waay su'aal saddexaad. Fadal. Soo dhawaa ku dhaqso. Kor u qaad codka. haddaynu ku soo dhawaano su'aalaha, su'aasha horeysa waxa weeye fidyadan laga bixinayo qofkii soomi kari waayey lacag ma lagu bixin karaa? Maya, raashin baa lagu bixinaya. Raashinka idcaamu dacaam ama qof waa in la quudiyo oo habeenkii casho la siiyo la dhargiyo ama kiilo bariisa maalintii la bixiyo. Shakiga qofku uu shakisan yahay iyo xukunkiisu walaalkeenina weydiiyey, shakigu waa nooc waswaas shaydaanka ka yimaada. Markaa qofku waa inuu ku dadaalo inuu aada isaga naaro shaydaanka, had iyo jeerna qalbigiisa soo xaadiriyo waxa shaydaanku u sheegayana uu iska dhagatiro wardiga iyo isticaadada iyo ducooyinkana uu aada u badiyo. Isla markaana shaydaanka waa inaanu isu dhiibin. Waxa laga yaabaa hadduu isu dhiibo inuu usalli maanta mar yidhaahdo, saa dambena ku celiyo laba jeer, maalinta ka ku sii xigtana allahu akbar allahu akbar, sidii tii ay u egaato ama ciidda ama saas oo kale. Markaa shakiga laysma dhiide, qofku waa inuu isku daya, inuu iska jaro, ilaahayna ka magan galo. Ilmaha yar soomkiisu waalidka wax ma u taraya? Wuu taraya. Haa, kol hadduu waalidku kula dadaalay ilmaha yar oo soomkii isagoo kari karaya uu faray, waa u tarayaa wax. Ilmaha yarna kayd buu sii noqonayaa, akownkiisu uu sii gelayaa, waalidkana waxbuu tarayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ruux dumara ayaa sanadkii ummadda sagootiyay xajkiisii weydiisa, waxay tidhi alee haada xajun yaa rasuul allah, ilmaha yari xaj ma leeyahay? Haa buu yidhi xaj buu leeyahay, adiguna ajri baad leedahay. Markaa cibaadooyinka weli ilmaha yar ku waajibin, marka waalidku kula dadaalo ilmahana ajrigu wuu sii dhigmayaa, waalidkuna qaybtiisuu leeyahay. Qof dhintay kama gudaya soomkaas? Soomka ilmaha yari soomayo ee aan isaga waajib ku ahayn, dadka waaweyn soomkooda unbaa dadka waaweyn baa ka qalaynaya, ilmaha yar kama qalaynayo, isagii waxba kuma waajibin. Fidyada kal hore lagu lahaa waalidka haddii ay dib dhacday ma qalayn kara? Hawad qalaynaysa. Shay kasta oo waajiba ma dhacayo. Fidyada, kafaara gudka, sakada, xajka, waxyaabahaas oo dhan hadday dib dhacaan iyo dee nadarkiiba, qofkii waa lagu leeyahay oo gashimadu goobo gashiga ilaahay iyo ka addoomahaba qofkii waa lagu leeyahay. Markaa waa la qalaynaya oo la bixinaya. Ruux dumarahoo laba bilood uur a leh, dhiigga ay aragtay muxuu noqonayaa? Yuctabar annahu damul istixaada,
waxaa loo tixgelinayaa dhiiggaas inuu yahay dhiiggii dhabar furanka. Mar haddii muddadu sidaa u yartahay, ilmaha qubanaya way iska soomi, waana iska salaadi, cibaadadiina u joojin mayso. Wallahu aclam. Sheekh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo barakeeyo, innagana cilmigiisa Allah subxaanahu wa tacaala nagu anfaco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.